tirahoobiyaal ah ayaa ku dhacay xaafado ka tirsan degmada warta nabadda ee gobolka banaadir barqanimadii maanta xilli mudanayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya ay u fadhiyeen meelmarinta xukuumadda cusub ee soomaaliya isgoyska ferlansa xaafadda shilinta isbitaalka jasiira iyo xaafado kale oo ku dhow masjidka xaaji yuusuf ayay hoobiyaashu ku dhaceen xaafadaha qaar oo ay ku dhaceen hoobiyaasha ayaa kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka halka kuwo kalena ay ka fogaayeen ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ilaa iyo lix hoobiye lagu garaacay xaafadaha degmada warta nabadda ku dhowaad toban ruux ayaa ku dhaawacmay kuwaasi oo dhaawacyadooda la gaarsiiyey isbitaalka jasiira ee magaalada muqdisho halka qof dumar ahna ay ku geeriyootay haweeney lagu magacaabo faadumo caana ka ahayd degmada ayaa u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray hoobiye kula dhacay isgoyska farolansa xilli ay ku sii jeeday hoygeeda kana timid hooyadeed oo xanuunsan ehelada dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay hoobiyaasha iyo sidoo kale dadkii ku dhintay ayaa soo buux dhaafiyey isbitaalada mid ka mid a dadka deegaanka ayayn wax ka weydiinay wixii saakay ka dhacay xaafadaha degmada warta nabadda ee gobolka banaadir abaara afartii saac camal ayaa waxaa hoobiyaal ku soo dhaceen degmada wardhigle qaybo ka mid ah isbitaal jasiira oo isgoyska xariyaala ku yaallo madaafiicida qayb ka mid oo ay ku soo dhaceen qayb kalena gudaha wardhigley ayay ku dhaceen masjidka xaaji yuusuf agtiisa qaybta dambe oo shilinta la yiraa xaafadsa ayay ku dhaceen hoobiyihii ugu dambeeyeyna wuxuu ku dhacay isgoyska xariyaala farlans ayuu ku dhacay anaka midkaas ayaana ugu khasaaro badnaay oo isgoyska ku dhacay maamo xaafadda nala degan oo caan ah oo dariskeena ah oo maamo faadumo la dhihi jiray ayaa ku dhaawacantay dhaawaceeda markii loo soo qaaday isbitaal jasiirana way ku geeriyootay allah u naxariisto kullu nafsin daa'iqatul mowt weeyaan naf walba way dhidhamineysaa mowtka waxyaabahan dhacayana waa waxyaabo muxuu ahay caadi ka noqdayba gobolka banaadir waa wax iska dhaco madaafiicdan lagu soo tuurayo hoobiyaashan indho ma lahan meelay ku dhacayaanna ma oga waa la iska soo tuuraa uun marka maamada allah u naxariisto hoobiyihii asiibay maamada waxay joogtaaba soomaaliya toban cisho waxay ka imaaday nairobi oo caafimaad ugu imaaday hooyadeeda xanuunsan ay u imaaday saakayna hooyadeeda ka soo noqotay xaafadeeda u socotay marka hoobiyihii asiibay iyadoo mootadii ka degtay oo isgoyska xariyaala ka degaysa meeshaa hoobiyihii ku asiibay haddii intii dhaawacna ilaahay u boogadhayo intay dhimatayna allah u naxariisto maamada ugu horeyso maamada maamo faaduma ayaa la yidhaahaa xaafadday nala degan tahay waa maamo aad qaali inoogu ah ilaahay u raxmado qabrigeedana allah u waasiciyo anakana sabar iyo iman allah naga sii ehelada dhammaanna ilaahay sabar iyo iman allah ka sii qaybtan waa qaybta dheecaanada ee isbitaalka jasiira hoobiyaashii saakay ku dhacay xaafado ka tirsan degmada wardhigle mid ka mid a ayaa halkan ku soo dhacay halkaas aad u jeeddaan ayuu ka soo galay waxaana uu burburiyey qalab qaybtan yiilay oo qaybta dheecaanada ah oo dhaqaatiirtu ay ku shaqaynayeen si aynu xog badan ugu ogaanno dhaawacyada la keenay halkan iyo midadka la keenay iyo weliba khasaaraha isbitaalka jasiira saaki ka soo gaaray mid ka mid a hoobiyaashii ku dhacay halkan waxaynu wax ka weydiinay madaxa xafiiska xiriirka dadweynaha cabdisaaq jidhe waxayd xilliga isbitaalka ugu jaamka badan yahay ugu mashquulka badan yahay markaas jugcilusaan dareennay waqtiyadaas oo kalena waqtiyada isbitaalka ugu jaamka badan yahay marka waxaa dhacday in meeshan hadda sidaa arkaysiin oo kale hoobiye uu ka soo galay isbitaalka qaybtaan o dhan way burburtay qaybtii waxaa waaye dheecaanada oo microbiologiga marka khasaaraasaana soo gaaray laakiin alxamdulilah wax dhimasho iyo wax dhaawac ma jiraan marka intaasaa isbitaalka maanta soo gaartay isbitaalka sida caadiga ah mar walbaba wuxuu ku yaallaa magaalada muqdisho meel center ah marka wuxuu mar walbaba diyaar u diyaarsan yahay in uu qaabilo dhaawacyada ka kala imaanaya degmooyin kala duwan ee magaalada muqdisho maadaama isgoyska horta nabadda oo magaalada kalabarkeeda ama dhexbartankeeda uu ku yaallo isbitaalka taas marka waxay keenaysaa in dhacdo walba magaalada ka dhacdo isbitaalkii uu la falgalo waxaa isbitaalka maanta lasoo gaarsiiyey ilaa iyo 8 dhaawac hal maamo ayaa ku geeriyootay isbitaalka banaankiisa sida la sheegay hoobiyaha ku dhacay laakiin 7 kale oo dhaawaca isbitaalka si qurux badan ay u daaway sida dhaqaatiirta waxay u dadaaleen dadaalkooda ugu badan maanta waxay u bixinayeen si ay dhaawacyadaas sida ugu qurux badan ay ugu adeegi lahaayeen marka dhaawaca aan la tacaalin waa 7 qofood halka hal qofna uu geeriyooday hoobiyaasha ku dhacay degmada warta nabadda ma aha kuwii ugu horreeyey ee ku dhaca xaafadaha degmadaasi balse hoobiyaasha maanta lala beegsaday xaafadaha degmadaasi ayaa waxay ku soo aadayaan xilli mudanayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya ay u fadhiyeen meelmarinta xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare xamza caasimadda ayay ka safrayaan
kumanaan qof ayaana ku laabanaya deegaanada Soomaalidu ka soo jeedaan ee waqooyi bari Kenya. Qulqulka gawaarida dadka daabulaya ayaa habeen iyo maalin wadada sii haya, iyagoona halkaa codadkooda geynaya. Arrintaana waxay sii dhimaysaa kuuraha dadka Soomaaliyeed ee ku leeyihiin magaalada madaxda dalka ee Nairobi. Soomaalidu inkastoo ay wacyigelin ka heleen dadka siyaasadda ku jira, haddana taasi may joojin codadka loo tahriibiyo ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. Xaafadeeda horumar baa la rabaa, marka madaxda horumarta gaarsi geynayaan ayaa rabaa inay u socodeeyo. Nairobi waa ku nool lahaa. Marka Nairobi inaa saameyn ku yeelatay codkaaga oo halkaa ka jiro, ayada laftirkeeda muhiim ah la. Walaahi horta Nairobi magaalo weyn waa, sida ay tahaybo waa magaalo weyn waay. Meel aan dhihi karo aan ku faani karo waa Garissa. Waxa weeye nimanka hadda madaxda ku jiraan inaan wal bedelno, nimana horumar ma magaalada Garissa u rabaan, aan inaan ku bedelno marka. Sababtaas ayaa ii wada xagaas. Xaafadda ina u soo rido u fahantay dadka inta u taagan dadka xaafadda u taagan dadka xaafadda aqoon u leedahay ma fahantay dadka inta waa madaxda inta ha ahaato laakiin dadka madaxda ka ee Garissa nadiif oo kale waa dad aqoon u leeyahay ma fahantay marka oo waa dad oo magaalada horumar gaarsiin doonaa waa shaqada markasta inkasta iska badan tahay maalmahan aad bay maalmihii kale uga sii badan tahay sababtoo ay saameyn ugu leedahay ii sheegay doorashadan jirta awgeed dadkan hadda 10 casho safarkooda kala go'ma lahan walaahi anaga ahaan kan bin ahaan laba bas aan u baxda kinaa bas waa dhowr maalin ka horreysa buuxsamaya hadda maanta daawo baadeen tikid jirta meelaha maanta iska baa bari xakamaynays dadkan maanta safraya oo ka mid ah kumayaal ku noqofood oo ka safray magaalada Nairobi codkoodana geeyay deegaanada kala duwan ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay saameyn rasmi ah ku yeelan doonaan codka Soomaalida ee magaalada Nairobi waxaana ilaa intii arrintaasi ay jirto ay Soomaalida la sheegay inay marti ku sii ahaan doona magaalada Nairobi oo ah caasimadda waddanka Kenya waxaana jirto inta Soomaalida codkooda ay u tahriibinayaan gobolada waqooyi bari sida Garissa Wajeer iyo Mandera inay siyaasadda Nairobi ay weligood marti ku ahaan doonaan ay matalaad rasmi ahna aysan ku heli doonin maadaama codkooda Nairobi uu aad u yar yahay isagooba sii yaraa haddana haddii la sii kala sarifo oo gobollada loo tahriibiyo waxa weeye dhabar jab weyn ay ku noqonaysaa hadda midaan weyn nagu dhacday oo meel wax laga qabto lama joogo laakiinse doorashooyinka soo socda insha Allah inaan dhexda u xiranno si codadkanaga aysan Nairobi uga bixin.